munaasabadda aan oo kulmisay qoraayaal Soomaaliyeed, siyaasiyiin, nabadoono, aqoonyahanno, fannaaniin iyo qaar ka mid ah wakiilo iyo guddoomiyaal ka socday Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ayaa ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda buugaag ay qoreen qoraayaal Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale dhaqanka. Waxaa qayb ka ahaa munaasabadda aan u qareemida hay’adda maxalliga ah ee Yasmin Foundation oo uu leeyahay Ambassador Cali America oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta lagu casumay. waxaana soo agaasintay munaasabadani oo ahayd laba qaybood hay’adda SEECA oo ka dhisan dalka Jarmalka. dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay soo dhaweeyeen in la badiyo wax akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. guddoomiyaha hay’adda SEECA Maxamed Cabdullaahi Farxale oo halkaasi ka hadlaya dadka ka soo qaybgalay u sameeyey soo dhaweyn iyo faahfaahin waxay ku saabsan tahay munaasabadan. sidaa darteed waxaan munaasabadan ku casunay madax Soomaaliyeed intii aan heli karnay ugu maamuuska fulmudnaa Ambassador Maxamed Cali America jaaliyadda Norway boos qaato oo reer Sweden ah, sidoo kale qoraaga weyn Axmed oo ka yimid isaguna Sweden, Alqaasimi ee qoraageena waddanka Jarmalka aan ku faano, nabadoon Khaliifa oo Cali oo isin Soomaaliyeen oo ka yimina u sacbeysan. oo halkan maanta munaasabadan qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta bandhigga buugaagta waxaa inoo soo bandhigaysa maktabadda caalamiga ah ee Scanson oo hoostigaraysay dhammaan buugaagta halkan lagu soo bandhigi doono oo uu ka mid yahay buug uu qoray Danjire Maxamed Cali America oo la yihaahdo Danjire, sidoo kale buug uu qoray walaalkay Maxamed Axmed Nuur Axmed Daa'uud Nuuriya, sidoo kale waxaa yaala buug uu qoray madaxweynihii Puntland ahaa ra-iisul hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, sidoo kale waxaa yaala buug uu qoray buugaag fara badan oo uu qoray Sheekheena Faadilka ah Alqaasimi iyo buugaag kale aad u fara badan oo ilaa iyo boqolaal gaaraya oo iyaguna halkan inoo yaala. munaasabadanu ama hay’adda SEECA anagu haddaan nahay waxaan u qabanay waxa weeye in mashaariicda khayriga ah ee waddankeenni ka jira runtii la garab istaago, la taageero, sidoo kale ambaasadoorka hay’addiisa ama foundationkiisa Yasmin halkan tabarucaad loogu ururiyo. waxaan mahadcelinayaa wakiil Maxamed Cabdullaahi guddoomiyaha SEECA iyo asxaabta la shaqeysa oo maanta nimid ilaa iyo maanta si fiican noo soo dhaweeyey. waxaa kaloo xaggaas yaalo buug aniga aan qoray oo la yihaahdo Danjire. buuggaas markii aan bilaabay inaan soo daafuro ama soo bandhigo waxaa go'aansaday in lacagta laga helo buugga, inkastoo aqoonsi kaga baxday daabacaddiisa iyo buugga samayntiisa, laakiin inta lacag laga helo kulligeed inaan ku wareejiyo hay’adda Yasmin Foundation si ay hay’addu u hesho lacag ay ku shaqeyso. waxaa ilaah mahadiis ah, laba sano ayaa hadda buuggaas aan ka soo wareegtay markaan mataqaanaa horay oo soo bandhigay. ilaa iyo 20,000 buug ayaa la iibsaday oo Soomaalida mataqaan dibadda iyo gudaha iibsadeen. ilaah mahadiis kale waa ugu mahadcelinaya. hay’adda sida la sheegay hadalkan waxay shaqaynaysay ilaa iyo 90 meelaha ka shaqaynayna waa aragteen waxqabadaana Muqdisho, Balcad, Asbuuye iyo Durowe oo aan gacan siino iskuul waxa lagu baray ardayda ah lacagkeed. haddaad tahay qof nool, laba mid noqo inaad noqoto kaatiban qof wax qora oo dadka u faa’iideeya isagu, ama inaad noqoto qof qaariya oo isagu wax faa’iideysto oo wax akhriya, mid kale ha noqonin. labadaa un mid dooro, ama qof isagu wax qora oo intuu cilmi iyo caqli yeesho dadkiisa wax u faa’iideynaya, suuqa wax soo gelinaya noqo, ama waxaad noqotaa qof isagu wax faa’iideysan oo wixii la qoro oo suuqa yaalla akhrinaya maskaxdiisa cilmi gelinaya. labadaa midkii kuu roon noqo. innagu haddaan Soomaali nahay maxaa noqonay midaan labadaa midna ahayn? suuqa ka caytama, tiktoka ka caytama, sheeke aan jirin. qofkii danaynaya inuu luqadda Soomaali wax ku qoro ama kibuug qoro oo kale, program ayaa la sameynayaa reading culture la dhaho oo shirkadda SEECA ay fara sameynayaan oo ah in Soomaalida mujtamaca lagu dhiirigeliyo inay akhriska bartaan oo wax qoraan oo wax akhriyaan oo isku dayna wax alifaan si luuqadda Soomaaliga ay u sii jirto. haddii aan la helin dad cusub oo wax akhriya wax soo saara, waxa weeye way istaagaysaa luuqadda, qoritaankeedii jiritaankeedii buu istaagayaa. marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay la dhiirigeliyo dhalinyarta inay isku dayaan inay wax qoraan
أو يبغى قرآن هذا سيكو هذه هذه وما هتسيين إن يبسو عسمان ماشان إنتو ما أنت وحياة بدل اللي سووا كانك عاونا ضدك كان أدبي وفي عنك هاي بقولك بقول وجرب تاجنا هاي مالك سوى حلوة هاي قف صومالي على نسائر أنا جوا إذا جرب تاجنا هاي مر أريان مصرو محمد واسكو حيرنا هاي مركا وايس وايس جرب سنا وايسو إيمانا ووضع تشنا وحي يقول إيماني سينا نيقا دليارة وميليبا وقفر حسنا دليارة إني هاد كان جوغين واجه ركوغا وقوت الجمعة وقلت لي مركز تا وحبرتا وحبر الشضاء آدي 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 مهي موتا هاي سلامك بعد وحي آد هم هاد حلنا يا هاي آد سيكو وهل كان عاوز فوقا يا كانت أمامتين وحن لي يا ولالك محمد هذه هذا المحسنة وحن سيقوني وبعد علينا يا ولالك علي محمد أمريكا وفنديشن ياسمين فنديشن وحب بضن أسوى قبطي إنا قرب استعملنا وعباها لها يا بي الله إرادة خب كستو أو صومالي أو أمو قب كستو إنو قطع غير الله كدقى هل غير وحدو هاي أدى السيكو إنها عبد اللهي وحن آدي آدي وحقيقة وعن مجاملة أخين وقام هاد علينا يا دذالك أي وضعنا كوضعنا بول انتجريشن اللي هو قلع أدكت هاي أو لقام من نقضاي أدكت هاي أو أدول كي كد دولة يوروب تين تذكى لي دول مركز سهلن أنا هاي دول دي بضان واي دول كان أيضا دي بضان تهدنا إني لها الجدا يعني إني كو حد إيمانا يكو يمد به وقبتها وحياله فإذا له إنتي أي سومالي كيجيسن كرامنا كيجيسن روح كلامها هاي قبل أيام أو شيء لا تذكى راح يشقق كويس أي الصومالي متى هذي وها هاي شقق UNDP بحنا يسق صومالي لا يشقق هنا يوم دبلنا يدا يمنع دارا وهكنا هيا امتحان كي كلي نك يا عدان كها وهو أهاني كبر الصومالي تبو كل جيسنا الصومالي لوجا هلا لو عروه دارين الصومالي كهلا دبلنا نكاس أيا كوجولي استيش قلي قبل يا أبيه يهوي الصومالي آخرين تا يهوي ما الله حيره هذه هذا بي معنا بدنو لي هذا هاي وحل ديه ترى آخرس فورس الآن تأفقه يوم وعدم القوات الصومالية لهذا مركا إن وحلا قرا وحنا الأخريو بلشك استعيا ده يعتقد إنه سمايسا يلا يهرمون بقعدة سبب دانو قريب تهرة أنت أيكو أكاد واحد دب لوردي بمناسبة كلا تاسو أيدنا أيهيد ميت أقصى قريب كلا فنان كوين قيس الكعسة هل كاسنا كم تدعلينا يي تدك كل دقن تلك شرمك جارهان مقالة فومس عبد الناصر ياسين SBC جرماني